مدحوينها جمهورية دا فدرالك الصومالية حسن شيخ محمود أو وهلي الرئيس الوزراء حكومة دا حمزة عبد البراء أيام ما أنت السر رسمي أودا فري برامج اللوغو مقعدري هنانك جهينت الدولة نبدا عسرقة تاسي أو أي سوق بان قابسي حكومة دا الصومالية مدشان أو سعون دونتا إلا لبا ما الموت إسلمار كان اللوغو غرفين دونا هنانك جهينت الدولة نبدا عسرقة مركز لقارو لبا بكون إلحدنك سيدو أو شاقي مدحوينها جمهورية دا وحنا أي دبا أو حاري ساقي دي سعودك سياسة دا dowlad nimada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha iyadoo la isku wadaarsan doona aqoon iswadaarsi waxana guud ahaan madashan goobjoog ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale qubaro ka socday dowladaha caalamka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo khudbad dheer dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay dafurka madashan ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay kor u qaadida dowlad nimada iyo sidoo kale hannaanka dawladnimada casriga ah ee 2006-ka taas oo dhabba u xariisa geedi socodka siyaasadda guud ee dalka waxaan maanta inta dheer oo aan rabnaa inaan la wadaago ee wasiirada iyo dhamaan inta ka soo qayb gashay Soomaaliya waxay taagan tahay meel muhiim ah oo ay jidad badan ku kala baxayaan waxay taagan tahay maxaddad ay lagama maarmaan tahay in la yar istaago oo la fakaro oo deedna la isweydiiyo meeshan aadayna wax xagee waxaan rabnaa waxyaabo hore iyo marxalada jiray inaan ka baxno oo aan sanadkan soo socda Ilaahay idinkiis aan dhahno waan gadaal baan iska marinay waxaan ka sheekeynaynaa booste al-shabaab oo aan rajaynayno inay khawaarijtu aan ka gudubno marxaladooda oo aan marxaladda ka dambeysa khawaarijta aan u gudubno waxaynu magan madaxweyne aan hortaaganahay oo aan rabnaa asagana aan gadaal iska dhigi doonaa arrintii hibig iyo completion point-geedii oo aan rajaynayno in deyn cafiski asagana uu gadaal inaga maro oo aan dhahno kaasna waa soo dhaafay waxaan u taaganahay in aan hadii la hayraahdo annagoo aad ugu mahadcelinayna oo aad u mahadsan yihiin in aan sagootino mas-uuliyadana kala wareegno walaalaheena atmis hadii la hayraahdo mid kale oo laga yaabo inaan dadku qaarkood madaxweynuhu igu raacsanayna waxaan jeclahay inuu asna ku jiro la yiraahdo post 4.5 kana waxaan jeclaan lahaa inaan ka sheekeyno hadii la yiraahdo dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna si la mid ah khudbad jeediyay ayaa ka hadlay dowladnimada Soomaaliya waxa ay u baahan tahay iyadoo isagoo sheegay in loo baahan yahay in si isku duubni oo wadajir ah looga gudbo caqabadaha jira waxana uu tilmaamay in loo baahan yahay in xukuumadda Soomaaliya doorkeeda ay qaadato waxana uu dardaaran iyo fariin u jeediyay golaha wasiirada oo ah halka ay ka bilaabaneyso fulinta hannaanka dowladnimada casriga fursadaan haysana dadka Soomaaliyeed fursadayna siiyeenna open jack ma iskama furro waa kooban tahay 4 sano sanad iyo bar waa baxay sanadka u dambeeya waa garanayna maxaan noo haray sanad iyo bar kale war orodkeenu waa gaabi waa socnaa waa dadaalaynaa laakiin waa orodkeenu waa gaaban yahay isbiirka aan badinno isbiirka markaan badinana yaanan ku fid yaanan ku fid ee aan maxaan ku yiraahdaayay si fiican aan u socono marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayay fursad weyn ay u tahay inaan maanta meeshan isugu nimaado oo aan ka hadlayno war sidee wax u bedelnaa dhaqankii hore waana anfici waayay sidee wax u bedelnaa ra'iisul wasaare haddaan ka sheegay horta maxaa la yiraahdaa war cawo madow habeen baa yaa la duulayaa oo waa la isdilayaa annaga isdilayna si isugana nin walba madaxaaga meerax ku duubo meeraxdaas aan isku aqoonsanaynaa war waa la ordayaay nin walbo wasaaradda aad joogtid wasiirka aad ka tahay wasiir dowlada aad ka tahay wasiir ku xigeenka aad ka tahay
iyada sorta koo horta khilaafka ka dhow hadii kale energy-gaagu wuxuu ku baxay isqab qabsi iyo magaciisiyo war hadhaqaaq adan wax lagu ogeeyay warqadha iska qorin Cabdi Qadir Maxamed CBA TV Hotel Digale Muqdisho